naya dabaali aan u qabiil wax ma soo gelin meesha nana ayu waxa wadaa waraa loo joogi doofaarihii wejiga ku dhogorta badan garay shaari baa ku yaal markaasaa arqinaysay igu caynaysaa naayaahay afbakhaariyahay ilkaha la kablakabka ay saarna umrasi gawaari shil gashay naahoy bakteriyada dhufaysa ku jirta iska yare afkii baa ku midoob aaday ilkii waxaa ma jaala jaala inbaha cunuga xumo yarka awadata hataa walowsi qorax u baahnan marba qosalka u baday afkaay baa qorax u ekaada jaale baayo blumeka baad soo galaysaa markaasa erey kala mataqaan qaniis qaniis oo garka shaarib kugu yaal miyaadan tirsanaynaaya oo sabuuke yahay budlaan baa ciir ku ka jirtay markaasa hore kasoo tahribto ma kala taqaana meelaha la galo iyo meelaha laga dhuunto dhamaadaana dhaama meherba kuma meherba maada ku guursane waxaad qabtidna mana qaanay adoo doqona dabaal baa taanaya cunuga dhabsada ku jira cay wada cay instagram life soo taaganta alla hooyo qasaarta maxaa tahay na wax ma kuu sheeganaya dhabadhabe yahay booskaya ka leexo yaan ku rifina ciridkan aan la soo taagantaho aad ka wiiqleynaysa markaa qososhidba la arkayo inuu meelna binki ka yahay meelna ka madow yahay walaale ragga ha u dhoola cateen muyaaradooda ha ka jaban nin walbo isdhaha gabadha qurxoona markaa qososhaa waxaas arkaysaa laba gacmoodoo isdul saaran baraayo carabkiibaaba gadaal u laabsan wuxuu isle xabsi inugu jiraaba na waxuu kuu sheegaa ilkahan isi saarsaaran oo afka aad saa u kala furaysa igu caynaysa magaceena ma kartid hudda habaar qabta yahay magacee hataa ma kartid if ilkahan oo mix racekana mar dambe allaha afkaaga magacii ha ku sheegin midna waa madooya midna waa cadyahay laba aab islama dhalo ilka waxaaba ay ko dhal doodii muru ku jira booska anisi anaa gadanaya booska anisi bisinka atabaarag kaaga sii daran huuradaas aan ogahay bakteriyadaas wastaqda dhufays wallahi waxay heshe khatar aysa weligeed kasoo baxeen ilkaha markay sagaas lagablag bu yihiin inaa cadayga wasaqdo in dhaqsi ugu nadiifisa dhib waa mogtahay midkii gadaale baa bakteria badan ceshanaa kii hore kii dhex gadaashad balaaya ku jirta ayado dhan waxaaba ka furan bal sanca aan la ogeyn waa shirkad shaqaynaysa sagortana saanba iskugu daldasha balaaya kule ilka mariid lahaata naxma kuu sheegaa fadliga ilaahay uu nabadgeliya afkaas xunkaa qaadaro badan oo aa umalaysa inuu xaar kuulagani aad ku haysinna balaw makeup lama dhahe blue makeup samsamraaga cuday baa la dhahaa baro mar dambe magacii ha qaldan oo sabuu ka yahay if yaqas stop xabiibti aniga gus yaroo daxiri la eg oo nimanka yurub u dhashay inaa magacyada sheegaa in instagramkii waa public dadkiina isku soo jeediya ma raba sidiin kule soomaali no face miyihiye nimankan cadaanka guskooda intaa la egyahay oon weliba laga jarin saa kuma wasin ftada siilka saa kuma leekaan intaasuu siilkaagu leegyahay ay taayo siilkeedu waa ka daraya intaasuu leegyahay weli maxaa wasaya wiilal xunxuno orobyaano aan gus lahayn guskooda intaa la egyahay intaa oo weliba laga jira markaasa afrikaan wa ka sheegta afrikaan ma heli kartaa kenyat ma heli kartaa nigeria ma heli kartaa cameroon ma heli kartaa no way kumay rabaan kumay rabaan wallahi tubisiro nuul ma fahantay i know waxaad ka hadlaysid oo dhan bitch baa tahay jaaluusada weliba maba soomaalidiinu niman kalaala socotaan soomaalidiinu wan iga tagaan garoobaad tihiin adiga laftarkaaga ilmaa soo dhashay kulli cuqdad baa nigu jirta amaal baa wiil soo kaxaysatay afrikaana adinku afrikaan baa tihiin just like tintiiso kale ninka idrisla khaniiska hadle afrikaanka hadle sankiisa muusan arkin just like jaalusiin baa tihiin ma fahantay laakiin anigu waxaan ku mahad celinay ilaahay laa dheera iga dhigay oo aan dadkaa aan u liicayn aan ooyeyn oo keligay socotaa oo dad isku xirayn sideedoo kale lais noqdaa gang anfah ma fahantay waxaa layska noqdaa sideedoo kale ama waa layska daaya adeer macaan ilooyinka aniga dharka waweyn ba xataasa loo xirtaa masaakiin baa tihiin masaakiin baa tihiin hadda aniga itaayi iyo nicimo ay baahan tihiin na waan isu wasi karnaa sida naadaha loo wasna waa aqaana sidaa sidaasaan i waseya sidaa cuqdadana igala taga anaan i wada wasa kulligan inta sharafta ihayso jecla waan jecelahay lucky all just like this girl's queen ma fahante one boyfriend bay lahayd ee social media soo dhigtay just
only one boyfriend ma fahanti sidaaba oo kale ma ihi bitch like sirkeed intaa la ekaada oo sidaa ugu siiriis oo tixiri laha afrika saaxiib midabkaana arkay sida blag ana oo ku faana saaxiib timahana arkay ishtaag ana oo ku faana saaxiib kalarkaana adduunka ugu jeclahay kuwa nigeriyaanka iyo kenyaatiga iyo geniyaanka cameroonka senegal alles kul anay aniga i wasaan anigaana jecel I'm not somali okay untobia aw waxaas ku malaynaysaan inaydin afrikaan ahayn cuqdad baan iga buuxda qabiil baa ku jirtaan hooyadiin anaa was the fuck maxamasa nimanka xunka orobiyaanka la socota oo gusaskooda intaa la egyihiin in nimanka afrikaanka gaaraya like just like nimanka afrikaanka waa sidoo man ku raaday gomon two waxaa ku dhahay I love baa ku ahay ma fahantay nin maanta orobiyaan guska intaa laegaya weliba caarada laga jirnaya aniga no haka inuu galo no stop kuwa kale reer somaliland oo cuqdada ku jirto aniga waxay soo qoraya inuu naagta la caytamayeen anaa ni wasaa war dad sharaf le ma tihidin dad sharaf le baan niga dhasho oo naqaana oo nasaba wiilal berlin degan baa naqaanaa hadday daawadaan wa isgaranaya intaan garanaya iyo gabdho reer burco dharada sidaaba umay hadlaan cuqdada iska saara ilaahay waxaan u mahadcelinay ilaahay soomaaliga dhigay gaar ahaan naaga majirteena majeritaanka iskuma jira naaga cismaa muxuuda naagana waxuga baahna ma jirto soomaaliya dhan waad isqaadan kartaan laakiin qabiilkayga cidnayga ma saari karto waa itaayo waxaa tahay zero nuul baa tahay waxaa tahay zero nuul ethiopian iyo eritrean waxaa iska kaa dhalay soomaali izimi naciima qofka waa adiga hal mar baan saan kuu qabanayaa sidaasan kuu qabanayaa naciimaay sidaasan kuu qabanayaa hal mar baa afka malaaran saan u qabanaya kasa waxa kaaga sanaya halkana saa u qabanaya siilkaaga xunka oo nimanka orobiyaanka wase intaan gus afrikaan soo qaada nigeriana masa intaa u dhexgeliya waxaan dhahaya afrikaan ma tahay naciimaay itaayo laftirkeeda halkanaan ka qabanaya itaayo futada ayaada laga wasaa inkastaa u qotoonaya afrikaan ma tahay nigeria ma rabtaa kenyat ma rabtaa guinea ma rabtaa ma ku wasayaan kuwa reer somaliyan ilaahay cuqdadan iga saara iminkana waana wada wasaya kuli beaches batiananaan wada wasa af